wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya abukaat xasan xuseen xaaji ayaa cutubyadani ka tirsan ciidanka gorgor waxa uu ka sagootiyey garoonka diyaaradaha dancadda ee magaalada muqdisho waxaana markaasi wasiirku kula dardaarmay ciidanka in ay markaa ka dhabeeyaan mowqifkooda ku aadan difaaca qarankooda isla markaana ay soo qaataan tababar sareeya dadka iyo dalka Soomaaliyeed ayaa u soo tababaranaysan ciidanka qaranka ayaa tihiin waxaana idin rajaynayaa in dalkiina aad markaasi u noqotaan ama u soo noqotaan idinkoo cilmi iyo aqoon soo kororsaday dawladda Turkigana waan uga mahadcelinaynaa taageeradeeda joogtada ah ee dawladnimadeena la garab taagan tahay ayuu yiri abukaat xasan xuseen xaaji wasiirka difaaca jamhuuriyadda Soomaaliya oo la dardaarmay cutubyo ka tirsan ciidanka gorgor oo maanta tababar u aaday dalka Turkiga arrintan ayaa ka dambeysay shalay markii cutubyada sidoo kale ka tirsan ciidanka gorgor ururka 15aad ay markaasi ku soo laabteen caasimadda dalka ee Muqdisho kuwa oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay tababar sareeya ku qaadanayay waddanka Turkiga dawladda Turkiga ayaana markaa gacan weyn waxa ay ka geysanaysaa dhismaha qarannimada iyo ciidanka jamhuuriyadda farxad waxaan u jeednaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababarkooda asaasiga ahaa ku dhammaystay Soomaaliya haddana u socdo Turkiga si ay u soo tababartaan ay dalkooda dib ugu soo laabtaan waxaa saaran waajib tababarkaas in si fiican ay u soo qaataan sidii taliyaha sheegay dalka ku soo laabtaan ay difaacaan dalka dadka iyo diinta Soomaaliya inay difaacaan ma loogu baahan yahay waana fursad dad badan oo Soomaali ah ay helin oo idinka maanta hesheen fursadan ka faa'iideysta ciidamada Soomaalida aan dhisayno waa ciidamo shacabka Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda iyo diintooda difaacaya way loogama talagalin cid kale inay dhibaato u geystaan dalkooda inay mas-uuliyadii dalki ay qaataan dalkooda difaacaan cir iyo dhul iyo badba inay difaacaan dadkii difaaca lahaa dalka dhiiggooda u huri lahaa waa idanka aniga dowlad ahaana diyaar baan u nahay inaan xuquuqdiina aasaasiga ahaa ilaalino dhinaca siyaasada inaan si fiican idinla shaqayno waxyaabihii loo baahnaa ciidanka aan diyaarino